كلنتو ونكتن داوضي الله ومركز ليه برامج كني فلقينتا وررك وربحنا عدين عادل وانسياد دا عالم كنن قيتنا وقيت سدحة داوضيش النقيمة عليه فلقينتا وررك فافنتا وررك حوغن لس عشد الدنيا عالم الإسلامي ورركيس دلالك ووين عالم كإسلام كوكي الله ودماد عربات ودماد كين هويو وررك سردوان كا وربحنا عوضن داوضيش النقيمة على سيد أسحاب تينو دنو قردنو ذيكنا فافنتا قيب أياد كتين داوضيش النقيمة الآد باني دكم هذا علينا سكستا يقرق ستن داوانا صانيان كوب لابو داوضي علي قيبتن وقيب ستحادي وسقالي تونكي سبتمبر والباطن لباطن ومالوان سبتي داوضي علي سيدوك البرامج كيني حول شدة دوني دو حسن بطن لي ايان وصو صعود داوضي علي الالابا ادكو قاتين مدحوينها امريكن كا ايو دلالك استراليا ايو استيريا aya isku khilaafay hadalka soo duulay madaxweynaha dalkaasi madaxweynaha dalka Mareykanka oo tafasiil dheeraad ah ka bixinay dabka ka kaca mar walba gudaha dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka California ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin in dalalka Australia iyo tusaale ahaan oo iyo Australia labada dal ay tusaale ka yihiin ayuu yiri dalalka ay mar walba dabka ka kacaan ee ku ah ayuu yiri dalal dadkoodu ku nool yihiin goobo kayma ah magaalooyin kayma ah ay ku nool yihiin buuri wada duur ku nool sida daraadeed wuxuu yiri waa hadana dababka iyo khasaaraha mar walba ka dhasha way yar yihiin gobolka California ayuu sheegay inay tabar masuuliyiintoodu ka soo qaataan dalalkaasi gaar ahaan dalka Australia oo uu sheegay in ay yihiin kuwa ku nool sidoo kale dalal badan oo Yurub ah ayuu yiri waxa ayagu la mid yihiin dalka Australia wasiirka wasaaradda dalxiiska ayaa ka carootay arintaasi waxaana ku tilmaantay in ay gaftahay in madaxweynuhu ku tilmaamo dadka Australia dalka yare Australia la yiraahdo inay yihiin dad duur ku nool wuxuuna sheegay waxaana sheegtay inaysan dalkooda aysan ahayn meel duura balse dhirtu ay tahay waxay ku tilmaantay mid wax tar weyn u leh nolosha aadanaha hagaag dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay damaanad qaad ka doonayaan hay'adda dhinaca atomiga iyo hubka nuclearka international atomic energy agency IAEA la yiraahdo ay ka doonayaan in ay damaanad qaad ka siiso in dalalka Iran iyo dalka la yiraahdo Kuuriyada Waqooyi aysan helin hubka nuclearka. Safiirka ahna kuxigeenka xogayaha arimaha dhinaca kordhiga hubka ee dalka Mareykan Christopher Ford ayaa sheegay in shirka 22-ka ka furmi doona magaalada Vienna ee dalka Austria ilaa 24-kana si socod doona uu ka doonayo in Mareykanka uu ka soo saaxiibo erigada halkaas isugu imaanaysa in labada dal ay noqdaan laba dal oo hubka nuclearka ka caagan. Waa muhiim in gacanka loo yaqaan The Korean Peninsula laga mamnuuco hubka habdhaqanka Iran ee ku haliilka inay gacanta ku dhigto hubka nuclearka laga horjoogsado Tehran aysan noqonin meel hubka nuclearka inta heesho ku baabisa dalalka ayuu yiri caalamka oo dhan si kastaba ha noqotee waxa muusan sheegin sida Mareykanku uga mamnuucayo hub inay abdi yeeshaan nuclearka dalalkaasi ayadoo taasi la sheegay in uusan Mareykanku uusan awood u lahayn marka ay timaado go'aamada waaweyn hore ayuu Mareykanku uga baxay mid loo arin loo maleeyay inay wax tar ka ahaalahayd inaysan Iran hubka nuclearka gacanta ku dhigin gar ahaan qoraalka loo yaqaan The Joint Comprehensive plan of action kaaso aha heshiis ay 2015 magaalada Vienna lafteeda ku gaareen dalalka loo yaqaan 6 plus oo loola jeedo dalalka shanta ay codka diidmada qeyxan leh dawashana qiimaha leh wararka waa ala dhinaca dunida farriinka ma qodno qodobo waaweyn iyo waxna kala duwan bayno soo socda dunida iyo wararkeedii khatarna in fiirino Erdogan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu soo qod dadka qabin inuu kulan la yeesho ra'iisul wasaaraha dalkaasi Greece oo ku tilmaamay inay kulmi karaan iyadoo dhaweynahan oo dhan u kala dabqaadkii gashaanburta NATO ay waday u sii soconayo gar ahaan dalka Jarmalka asoo arinta Turkiga ku riti kariya koos mid sotigis ayuu ku tilmaamay inuu la kulmi karaayo laakiin waxa uu ka digay in uusan noqonin nin u shaqeeya dalal kale oo dalkiisa ay dhibaato gelinayaan wuxuu yiri marka ay noqoto inaan la kulmo Mr. Mitsotakis wax dhibaato ay igu mahayso heshiiskiisa iyo kulankiisa intaba waana muhiim ayuu yiri in la wada kulmo laakiin wuxuu ka digay in aysan mar walba mowduuca aan lagu soo darin baaritaanka markabka weyn ee Orange Race iyo markabkooda kale UFIS kuwa soo baaray dhanka kale wuxuu markii wareysay tafaasiil dheeraad ka bixiyay warwaraynta ugu dambeysay ee Warfar Media bilihii ugu dambeysay ka daawanayseen ee ku saabsanayd heshiiska hoosaadka u dhaxaya Qaahira iyo Ankara wuxuu yiri markay timaado Ankara iyo Qaahira waa laba dal oo cilaaqad soo jireen yeelan karaaya waana laba dal oo walaala ah sidaa daraadeed walaalaha waxaan la yeelanay heshiis ayuu yiri dhinaca sirdoonka ah wuxuuna yiri arinta laakiin se walaal lahayd waxay ahayd markay Greece soo raaceen si kastaba ha noqotee dalka Masar ayaa iyaguna dhinkooda la sheegay in ay heshiiska ay ogolaadeen markay ugureysay in ay sidii Greece ay ka soo safanin hadii xaaladu ay xumaato ayadoo ay taasi jirtay dawladda dalka Turkiga waxay aad uga xanaaqday isla markaana uga xumaatay hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha maamulka
ليبيا تريبولي فديا تينا مستر فايز السرج كاسو مالنتي أربعادة هيد كل واقعي إن دماغك بيشة أكتوبر وتشكده كده كدهنا مدحونا ترام وقبضة السلادة جمعي مركوسيوت كده يبنان كشير جلايد كوقبطي أيا وحوو شاقي إني تاك عروضين أهد أيا نقول نيا تشبني وغانا حناقني هذا الكاسو ياري أيولي فايز السرج وايا أيولي هدي السرج وميشة كبحو وحا إمانا يا أيولي سقب قبسي لنا عقفك حكم كقبسانا يا ومامولك تينا دحديسه سيد رايدة دحولي إرقو أيا ندك دك وقدر دونا مقالة تريبولي سي أرنتا سيودة تيان وغانا عليان قو آنكاسي دك دك أيو كتر ماما وعوشيغ إن أرنتا لباد أي تهي متكالي أو ويق قديس دالك تركيغا لوغا يابصدي كدي مركي تدباد دكور أي دولة دا سيخونا واقدا إن حباتيو تنتالك أردان أي سوبي سي سيكس تبعان نغطة مدعوين أردوغان وحو وشيغ ورياشا مقالة إستانبول كله وكله كلمي إن أي إرقادو نغطة وانان كوو دا حد الله يشال سارتي دولة دي سك أرنتا أي ميل ونكسن digdoona ilaahay idamkiis waxaan noqon doontaa xaaladdu mid aanu wadada saxda ku ridno ayuu sheegay waxaana la sheegay in ninka uu yahay dadka ugu dhadhow ee dawladda dalka Turkiga ilaqaadka wanaagsan la leh ayadoo taasi jirto ayaa xaftarka ka dagaalamaya bariga dalkaasi ninka baxsadka ah waxa uu ku dhawaaqay in saliidda dalkaasi dib loo furi doono 100% gaar ahaan goobaha saliidda caanka ku ah qanigana ku ahay dhinaca bariga dalka ka maamulo hay'adda saliidda dalkaasi maamushay Libyan Oil Corporation ayuu ku sheegay Libyan National Oil Corporation ee noqlaas oo gaabiya ayuu u sheegay in ay si wataan hawshooda kadib markii uu sheegay in inta badan shuruudihii uu qabay ee ahaa in lacagta si loo qaybsado cadli ah loo ogolaaday waan ogolahay ayuu in saliidda la siidayo dalkana laga dhoofiyo isagoo shir jira in toos ugu hayay TV-ga hay'adasi hore waxay u sheegtay in dadka iyo dalka reer Liibiya ay lumiyeen 8 bilyan oo doolar lacag ka badan waxay ku tilmaameen 208 maalmood oo ay xayirneed oo mareeshiyad ay ku habsadeen goobo ka mid ah goobaha saliidda haatanna waxay sheegeen in saliidii la dhoofin jiray ee maalintii ahaa jirtay 1.220 milyan oo foosto ay ku soo ururtay oo kaliya 90,000 oo foosto haatanse waxay sheegeen in arrintan ay yidhi la fiican ay noqon karaan taas oo jirtana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu wuxuu asaguna ku dhawaaqay in ay wada hadallo dhinaca xabajojinta waarta iyo heshiis qaran oo laga gaaro heshiis rasmi ah oo laga gaaro dalka Liibiya ay ka wada hadleen saraakiil sarsare oo ka timid magaalada Moscow oo hoggaaminayo wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Fershini Mr. Fershini iyo wafdi culus oo hoggaaminayo ayaa waxay ka wada hadleen dalka Liibiya oo labada dal isku haystaan waxaana haatan ay dawladda dalkaasi ay sheegtay in ay warka qaraabeen soo waato waa dalka Raashiya marka ay timaado in wada hadal rasmi ah iyo nabadayn iyo dawlad rasmi ah loo dhiso dalkaasi Liibiya hagaag taa wada sheegna qiimaha leh 100 milyan oo isticmaal oo ah dawada la iskaga duro xanuunka faafaha daran ayuu Mareykanka madaxweynuhu ku dhawaaqay inay soo saarayaan dhamaadka sanadka wuxuu sheegay in 100 isticmaal oo u dhigata 100 talaal 100 milyan oo talaal weyn 100 milyan oo talaal taasoo 3 dalool oo 1 dalool ku dhawaa tirada dadka Mareykanka noqonaysa ayuu sheegay in la talaali doono isagoo sidoo kale sheegay in marka la gaaro bisha Abriil ee sanadka dambe ay gabi ahaanba dadka Mareykanka oo dhan ka wada talaalayaan xanuunka faafaha daran ee COVID-19 siyaas ayuu u sheegay warfadeena Mr. Chan. Trump arinta hadalkiisa wuxuu ka hor imaanaya hadal uu jeediyay madaxa guud ee maxadka daraasadka xanuun ka hortaga xanuunka ee Centers for Disease Control and Prevention Robert Redfield kaasoo aqalka sanadka dalka Mareykanka u sheegay in laga yaabo in dhamaadka sanadkan ay dawada u horeysa ama talaalka horeysa soo baxo wuxuu ka digay in ay ilaa iyo dhamaadka sanadka dambe 2020 ay gaari doonto in dadka badankooda la talaalo halka madaxweynuhuna waraan sanadka uu sheegay arrintan ayaa khilaaf kala dhalisay iyadoo mar walba la aaminsanyahay madaxweyne Trump iyo saynisyahanadu ay hadalada iska hor yimaadaan qodobka ugu dambeeyana wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga Hurusi Akar ayaa TV-ga Channel 4 ee dalka Britain u sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska uu dhaqmayo lana yimid habdhaqankii boqorkii dalka Faransiiska ee Napoleon loo la jiray ee 2 qarni ka hor geeriyooday wuxuuna ku tilmaamay in hurinta wadawadaynta diraadiraalaha dagaalada iyo curin dhibaato xoogan oo badan militaryanka dhinaca bari ka qaraxda uu shaqadiisa kaliya uu ka dhigtay wadaadkaas wuxuu ku eedeeyay in dawladda dalkaasi ay doonayso inay labadan dan sanka isku geliso hadhow tara marka xabadu bilaabato ay ka cararto Greek-ga uu Turkigu kula tunto kabaha ayuu yiri isagoo ka digay in Greek-ga iyo dalka Turkigu aysan isu dhigmin dhinac kasta markay noqoto dhinaca istaraatiijiyadda militaryga qalabka iyo ciidanka xirfadiisa ayuu sheegay wuxuu sheegay in ay saas ay tahay ay og yihiin in Greece iyo Turkey ay mahuraan yihiin wuxuu yidhi mahuraan ayaa nahay laba dal ahaan waayo daris ayaa nahay qolona laga rari maayo meesh waa sida Ethiopia iyo Somalia kan haysata marka waan ku qasbanahay ayuu yidhi inaan heshiino mar walba in heshiis yeelano balse wuxuu ka digay in habdhaqanka Macron ay tahay ayuu yidhi ficillo aad u xun oo dabhorin oo ah dab baxayo aad ku sii shatay gaas kaas oo waxa kaliya laga filaa uu noqdo inuu sii horo
ayuu ka digay Mr. Akar waxa uu soo kala sheegay in kan shampoorta NATO marka ay timaado hay'ada lafteedu ay doonayso in xaaladda la dejiyo laakiin marka ay timaado dalalka reer Yurub mar walba ay xaaladda ay fool xumeynayaan qaar kood oo Faransiisku uu go'aansaday inuu ka soo safto dhinaca Greece ayuu sheegay intaa ku joojiyay daawadayaal faafinta wararka asxaabteena gaarsiinteeda arrimaha dhinaca wadankeena hooyo inaad ka doodaan daawadashana qiimaha leh si xoogan u falanqaysaan soo dirtaan codadkiina waxa ginaa maana.